تبرتين وايرتا هاي واحنا اودنا مالها الى وحكتو عنك شوينا ما كسينو تاد المد واخ كستو واخ اتربتت ربع سنين انك بحسين لحكون هاد وحنا نوضي سغال كنا نوضي وحان كسوغنا هاي ميد كميدا دوكامنكا واوين اي لغا اديغتو راشينكا نوعيديسا كلا دوون اي دغمدا حمروين اي غوبل كني بنادر طبعا مركي اد لا شيكيستو ددكا غناصتدا اه اي كو واخ سو دونتي اي ايبسانيا waxaa dareemaysaa inuu ku furan yahay walaacad u badan kuwaas oo ku soo kordhiyay sare uu kac ku yimid miciishada nuucideeda kala duwan haba ugu darnaadaane saliida oo markeedii hore jirgaanka ama 20 liter ahaa $15 hadda waxa uu marayaa qiimihiisa $47 waa dareemi kartaa sare uu kac inta la'eg ee ku timid sidoo kale waxa ay ii sheegeen ganacsatadu aan la sheekeystay burka iyo sokorta in iyana ay ku yimaadeen sare uu kac aad u ballaaran walaacad u xoogan ayaa soo wajahay shacabka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho kadib markii ay sare kacad u ballaaran uu ku yimid qiimaha lagu iibin jiray saliida iyo miciishada kale ee qudul daruurigu ah qoysaska Soomaaliyeed qiimaha markii hore lagu iibin jiray saliida loo yaqaan cadeeyda ayaa ahayd $15 ilaa $20 balse hadda waxa uu marayaa 20 liter ee saliida ah $46 ilaa $47 taasi oo ka dhigan in qiimaha saliidu uu yahay mid aad u sareeyo arintani ayay sababteedii ugu sheegeen ganacsatada Soomaaliyeed inay saameysay dagaalka u dhaxeeya Ruushka iyo Ukraine oo labadaasi wadan midkood laga keenay jiray saliida cadeeyda ah ugu horeyn waxaan wax ka weydiinay ganacsatada degmada Xamarweyne guud ahaan sar uu kaca ku yimid miciishada oo ay ugu daran tahay saliida ganacsatada Xamarweyne ku ganacsataanahay turna ka halka soo bariyahan waxaa isku dhigay asaarti oo qaali noqotay oo markii horena macnaha beec fadhiday ahayd laakiin hadda beec fadhiga ma aha oo isbedeshay ayaa u dirayaa waxa ay saliida iyo burka aad u kacsan saliid iyo burka aad u kacsan saliid ma tahay misal ka dhigtay markii hore macnaha 20 liter waxa laga jiray 31 haddana waxaa laga gadaa 45 ilaa 46 u dhaxaysa wallahi ayaga waxa kanacsan way ogyihiin dagaalka oo wadanka oo adduunka ka jiro ay ogyihiin madaxana waa la socdaan wax sheegid uma baana macnaha qiimaha in loo sheego muhiim u ah hadba haddaan ganacsiga runtii ka hadlo miciishadu aad ay u kor u qaalisan tahay liba waxyaabaha dareertada sida shidaalka waxaa la yiraahdaa saliidda waxyaabahaas baa u badnaato qutul dareeru sidoo kale qaali waaye annagu dadku waxyaabaha yar iibinaanahay marka waxa waaye aad ay nagu qaalisan yihiin haddaan doonno maalintii aan doonno wax lee kusii darmaayo annagu aan doonno qaaligaasan bayna dhahaan saliidda sidoo kale ama shidaalka oo kale waxay dhahayaan dagaalada oo ka socda sida Ruushka iyo kale ayaa u sababay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo u soo adeeg doontay Xamarweyne ayaa inooga waramay walaaca ay waqtigan dareemayaan horta xaaladu isku xun tahay wax kasta oo nolol kacay waa iska tabar yahna aranka tabarteen waa yartahay waxna awoodna ma laha ilaa wax kasta aan ka sugeynaa ma kasino teed ulmaad wax kasta wax aad rabtid ruba saliid aanka baxsayn lix kun hadda waxaan oodiyo sagaal kun aan oodiyo dibkaas aan qabnaa awel horta qiimihii xogoo waa isku nuglaayeen waa iska fiicnahay hadda wixii oo dhan sare kac ku imaaday mana garanaynaa anaga meesha uu ku imaaday halihii adig guri dhan looga adeegayo hadda $100 haddaad meesha la imaatid wallaahi bilaahi wax ay kuu gooyayaan malaha wixii oo dhan qaali ay wada noqdeen marka aad ku sugan tahay suuqyada lagu iibiyo raashinka nuucidiisa kala duwan ayaa waxaa dareemaysaa inay jiraan walwal xoogan oo soo wajahay dadka danta yar maadaama qiimihii ay ku iibsan jireen markii hore uu sare kac ku yimid marka laga hadlayo saliida burka iyo sokorta waa waxyaabaha ay ugu isticmaal badan yihiin qoysaska Soomaaliyeed waana wax laga maarmaan u ah in laga helo guri walba maadaama isticmaalkoodu u badan yahay waxaad moodaa in waqtigan dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine ay saameyn aad u xoogan ku yeelanayso bulshada Soomaaliyeed xilli dhawaan ay sidoo kale shirkadaha korontada ay sameeyeen midow ay ku kordhinayaan qiimaha korontada waana wax walwal hor leh ku abuuraya shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa danta yar Safiya Ismaan Abdulla Shabeelle TV Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha